kooxda Arsenal ayaa waxay diyaar u yihiin inay kor u qaadaan xiisaha ay u qabaan weeraryahanka reer England ee Ivan Toney bisha Janaayo. Brentford ayaa 72 sano jirkan waxay ku qiimeysaa lacag gaaraysa 60 milyan oo gini. Sidoo kale Brentford ayaa ka fikiraysa inay la soo saxiixato weeraryahan kale xitaa haddii aysan Ivan Toney oo 24 jir ah weeraryahanka u ciyaara Wolfsburg ee ka soo jeeda dalka Denmark. Janus Wind ayaa ka mid ah weeraryahanada ay doonayso iyo waliba 24 jirka reer Greek ee isna lagu magacaabo Evangelis Pavlidis oo isna Santos u ciyaara oo 20 jir ah. Sidoo kale waxaa ay raadinaysaa weeraryahanka reer Brazil Marcos Leonardo. Waxa uu dhammaan saddexdan weeraryahan ay ku jiraan liiska kooxda Brentford ay ku doonayso in ay soo raadiso weeraryahanno u ciyaara xitaa haddii aysan iibin ciyaaryahanka Toney. Dafaca Spain Marco Correa oo 22 jir ayaa rajeynaya inuu ka tago Chelsea bisha Janaayo. Waxa uuna wadahadalo la yeeshay tababaraha Mauricio Pochettino. Roma ayaa isha ku haysaa in 30 jirka weerarka ugu ciyaara ee reer Belgium ee Roman Lukaku inay amaah joogta ugu dhigtay kooxda Chelsea. Waxaan laga yaabaa inay soo bandhigto qaab beddelka weeraryahanka England Tommy Abraham oo 25 jir ah. Kooxda Real Madrid ayaa doonaysa maamulaha Bayer Leverkusen ee Xabib Alonso si uu buuxiyo booska Carlo Ancelotti, kaasoo qarka u saaray in dhammaadka xilli ciyaareedkan ka tago si uu tababare u noqdo xulka qaranka Brazil. Madax fulinta ee Pepe Marotti ayaa sheegay in Inter Milan ay dhawaan la kulmi doonto daafaca reer Talyaani ee Federico Demarco oo 25 jir ah si ay ugala hadlaan qandaraaskiisa cusub. Saaxiibada Jadon Sancho ee Manchester United ayaa ku booriyay garabka England oo 23 jir ah inuu raaligelin ka bixiyo oo uu soo afjaray khilaafka kala dhexeeya tababaraha Erik ten Hag. Ururka xirfadlayaasha kubadda cagta ee loo soo gaabiyo BFA ayaa uu soo bandhigay Sancho iyo ten Hag inay xaliyaan khilaafaadkooda. Kooxda West Ham waxay soo afjartay xiisihii ay u qabtay 30 jirka khadka dhexe ee xulka qaranka England Jesse Lingard, kaasi oo tababar la qaadanayo kooxda Saudiya Pro League ee Al Ittifaq. Tottenham ayaa ku doonaysa 15 milyan oo euro oo dhiganta 13 milyan oo pound si ay u gaato 30 jirka khadka dhexe Argentina Giovanni Lo Celso bisha Janaayo inuu ka tago, iyadoo Barcelona iyo Real Betisna ay xiiseynayaan ciyaaryahanka.